dowladda waddanka Turkiga ayaa dalkeeda ka xanibtay baraha internetka ee wakaaladaha wararka ee dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Tallaabadan uu Turkigu qaaday ayaa ka dambeysay tallaabo uu bishii hore Sacuudigu ku xanimay dagaalka internetka ee wakaaladaha wararka u faafiya dowladda Turkiga ee aanad dowlo iyo Haber Lutfen. Khilaafka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo isku dhinaca ayaa cirka isku sii shareeray tan iyo markii uu fashilmay afgambigii lala damacsanaa madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan sannadii 2016, iyadoo oo khilaafkan uu sii xoogaystay kadib markii Khaliijka Carabta uu cunuqabatayn saaray dowladda yar ee Qatar ee ka tirsan Khaliijka Carabta, taasoo dowladda Turkigu ay la safatay Qatar, halka Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowlado kalena ay cunuqabatayn saareen. Isla wararka waddanka Turkiga ayaynu ku jirnaaya wargeyska afka dheere ee taageera xisbiga talada waddanka Turkiga haya ee uu hogaamiya Recep Tayyip Erdogan ayaa boggiisa hore ku qoray in dowladda Turkigu ay gaarsiisay kaalmo caafimaad Somaliland oo uu ku sheegay in uu yahay dal madax bannaan oo ku yaalla qaaradda Afrika. Wargeyska Sabaax ayaa qoray in kaalmo caafimaad loo diray Somaliland oo ku taalla bariga Afrika. Sida uu wargeyska Sabaax qoray, waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay dowladda Turkigu gaarsiisay kaalmo caafimaad tan iyo sannadkii 1991 Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay gooni uga istaagtay Soomaaliya inteeda kale, hase ahaatee ma aysan helin ixtiraaf caalamiya.